haddii aynu ka soo bilowno magaalada tobnaad ee adduunka ugu weyn waa magaalada New York ee magaalada ganacsiga ee waddanka Mareykanka, sidoo kalena waa xarunta qaramada midoobay, waxaana aada loogu xasuustaa weeraradii lagu qaaday daarihii ganacsiga ee magaaladaasi ku yaalay, waxaana ku nool in ka badan 20 milyan oo qof magaaladaasi New York. Magaalada sagaaladna waa magaalada Osaka ee dalka Japan, waxa ay caan ku tahay wax soo saarka warshadaha, waxaana ku nool iyadana 20 milyan iyo 130,000 oo qof. Magaalada sideedaadna waa magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha, oo ah caasimadda dalka ugu dadka badan, ayaa dadkeeda xad-dhaafka ah iyo warshaduhu waxay keenaan inay yaraato hab-neefsigii caadiga ahaa iyo hawadii nadiifta ahayd, waxaana iyadana xilligan ku dhaqan 20 milyan iyo 150,000 oo qof. Magaalada toddobaad ee adduunka oo dhan ugu dadka badan iyaduna waa magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil. Magaaladaasi Sao Paulo waxaa ku dhaqan in ka badan 20 milyan iyo 200,000 oo qof. Magaalada lixaadna waa magaalada Mexico City ee xarunta waddanka Mexico oo ku yaalla qaaradda Latin America, waxaa iyadana ku nool in ka badan 20 milyan iyo 600,000 oo qof. Magaalada shanaadna waa magaalada Mumbai ee xarunta dhaqaalaha ee waddanka Hindiya, waxaana degan dad ka badan 23 milyan iyo 140,000 oo qof. Magaalada afraadna waa magaalada Shanghai ee xarunta ganacsiga waddanka Shiinaha, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu warshadaha badan caalamka oo dhan, waxaa iyadana ku dhaqan dad gaaraya 24,700,000 oo ruux. Magaalada saddexaadna waa magaalada Seoul ee caasimadda Koonfurta Kuuriya, magaaladana waxaa ku nool 25,602,000 oo ruux. Magaalada labaad waa magaalada Delhi ee xarunta waddanka India, ayaa iyaduna ah magaalada labaad ee dunida ugu dadka badan, waxaana ku nool dad ka badan 7,200,000 oo qof. Waxaana haddaba dhegaystayaal, waa tuma magaalada ugu dadka badan caalamka. Tokyo waa caasimadda waddanka Japan, waa magaalada ugu dadka badan caalamka, waxaana ku nool 7,300,000 iyo 800,000 oo qof. waxaa xusid mudan 6 ka mid 10 magaalo ee adduunka ugu waaweyn inay ku yaalaan 3 waddan ee Shiinaha, Hindiya iyo Japan.